Xerada xanaanada xoolaha maamulka koonfur galbeed ayaa amar waxa ay ka soo saartay qaliinka xoolaha, waxaana wasaaraddu sheegtay neef aanay ka warqabin tayadiisa caafimaad in aan lagu qali karin deegaanada maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayga Maxamed Iidow Shariif. 22 maarj oo ku beegan maalinta xuska biyaha ayaa si ballaaran loogu xusay magaalada Hargeysa. Munaasabad meeqaamkeedu sarreeya oo lagu xusayo xuskaasi ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda biyaha iyo khayraadka Soomaaliland, taasi oo soo qabanqaabisay wasaaraddaasi. Munaasabadani lagu xusayay maalinta biyaha ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelic iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada una ka mid ah wasiirka wasaaradda biyaha iyo khayraadka Soomaaliland Saleeban Cali Koore, iyadoona halkaasi lagaga hadlayay sidii biyo dhammaystiran looga heli lahaa dhammaan baagayiga Soomaaliland iyo sidoo kale caasimadda magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Muddooyinkii u dambeeyey ay jireen baaqyo ka soo baxaya qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliland oo ka cabanaya biyo la'aan iyo roob yari soo fadsaartay deegaanadaasi. Munaasabadani lagu xusayay maalinta biyaha ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo khayraadka reer miyiga Marwo Shukri Bandare iyo guddoomiyaha hay'adda afooyinka iyo kaydka raashinka Faisal Cali Sheekh iyo sidoo kale mas-uulka ka socday hay'adda CARE. Dhinaca kale waxaa isaguna goobtaasi xuska ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha iyo khayraadka Soomaaliland Saleeban Cali Koore, isaguna geestiisa sheegay in dhammaan baarimaha noocan ah gacanta la iska qabsado meel loogu soo wada jeesto si xal loogu helo arrintaasi. Waqtigan in aynu degdeg ula gaadhno runtii dhibaatada u weyn ina haysata waxa weeye waa dhowr bilood ama lix bilood daad baa ina jiiday iyo dad buuqaaday aynu ka cabanayno iyo mar aynu leenahay haraad baa ina eryaday oo haraad baa ina haya. Inaguma fila innaga kowna maaha waa darab indaowsha baddaa markaad ku rido waa dhibe. Waxaynu u baahanahay innagu inaynu kacno oo guri kasta laga kaco oo meel kasta laga kaco oo la ururiyo oo maanta biyo dhaamis la galo. Waa biyo dhaamis. Baahida biyaha dalka loo qabo qaran ahaan waxaynu u baahannahay sidii loo sheegay inaan dhinaca isqabsadno, isu nimaadno, isu ka wada shaqayno guud ahaan waxa aynu qaban karno. Maanta waxaan u asteynay in dhammaan gobollada dalka laga sameeyo biyo dhaans. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelic, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland, isagoona uu sheegay in bulshada reer Soomaaliland ay ka faa'iidaystaan biyaha dooxiyada ah ee sida cilada amaba xilli roobaad kastaba ina dhaafa. Biyihii baa socda oo ina dhaafaya inaan xil iska wada saarno. Qofka u yar mas-uuliyaddiisa waxa weeyaan gurigiisa hadduu biyaha qabsado oo inu wada samaysano majaroorkii samaysano oo taangi nibaytaalkiisa kii dan yari hadduu wax kale waayo shan hal mitirkiiba biyaha hadduu qabsado ma ku roob gudubo. Kii dhaqaalo badan haystaa barkad weyn oo 10 mitirkiiba ama 5 mitirkiiba qaadis hadduu samaysto. Somaal Cabdi Axmed Karinle, Carlson TV, Hargeysa.